السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال مركلة يكولا ونكسن قلب وعن هبين وعن صباح وعن مخرب وعن برق وعن مير كستات شو تادي وحلي كوت هاي اللي دنو دنو اللي وتشوجا ما هي ودنو اللي وتشوجا دنو اللي كرتشوجا حلي بقى راح ضعيدا يوصل بحضه مركادي حلي جار كوس سلام الناكوس ونوا هذا حلقة دي كوبي تمنات اسر سلطة اللي انت حورك لا اين هراوسي وضع الناس هذا عصتين صاحب يال مر لوادي مستحدث وحبر رجينا إن عن قوي دستيس وحيجين أما أنا هين اسر يوتحنا أنا هين يعني نصور ورني انت عن واركين هنا يهين in la soo tibiyo ama idinku qaar kooda jacaylaysatay inay la wadaagno halqada 12aad ee maanta waxay soo aragnay muqoladii aragtida isbeddel doonka aaminsanayd oo meel adag xaaladooda dhigay laakiin wuxuu dhimaa maxaa hadal laga dambeeyaa ma hadalba jawaab loo hayaana aadbeed ku deeron jiray islaamiyo hore ya ff low ayne allo gobol aan hada nin abwaana oo loo xadar macallim oo aan filay inuu yahay ninkii guddiga weynaa ee sirsadda ka qayb gala ayaa markaa soo digir xintay bariyaab oo dhageysanay jabaqda iyo dhallaanka qeyradooda iyo dharaqaankooda iyo gabayada culculus iyo kuwa jaban iyo kuwa nabad laga yaacalay iyo kuwa waxa uu dhageysanay xaaladda dhan uu la socday markan wuxuu ka hadlay nin weyn waa ki hawala warama ee waa ka sheekeeya ee wuxuu soo taagnaa uu aqli celiya kuwa yaryar hore waxaan soo aragnay waan أبوان كير أنا نوح صارق لي هاي بقى لال وميلا دك استعجي ووعي جليجي وحقو بابيجي وهو قد تسعليجي وهالك كتني يهالك نبضل نروح أنت هبا وش هذا نعرف كلي أوضي كان دادي سان كان أبوان كان نكان أوضي كان حقوق يا سيدي رجع تطبعتك عمل ليه تاني يستعيدك أه وأنا وياي بدنا نسوي شوي دود إلا تقال دي dadurii laba garay dhexe ilaa maanta waxa xaaladda adduun la socday markaa wuxuu taageeray 19 qodob oo uu leeyahay war taasiid ma helin oo taasiid ma helin oo taasiid kuma dhicin oo taasiid kuma dhicin waxa sheegaysa intaas ka yilaawo buli nabad ilaaliye wuxuu leeyahay dhibaato waa jirtaa oo dawladda qaar dastuurka jibiyay iyo qaar baal maray iyo musuqmaasu la waayay maayo hase yeeshee nabad laba helay uu taageeray waa qadar macallin taageeray waxaas dhan waxa kaga gamaadaan oo ku ilowdaan nabad wuxuu yiri nin aan dhul marin dhaayala adduunyada waxba kamayn arag buu taagay mayd soo jeedu taagay qodobada uu cuskaday waxa kamida weli xeebta ayaan tuu ka helin oo asbaaran lagu dhigan al-shabaab baan miino ku xidhin oo aan ku qarxinin dagaal iyo rasaas baan ku qabsanin xabashi baan u talaabin kuwii xabashidi aad u talooday baan caruurtii dumarkii iyo maatadii ka baaranin dawladdii aad hoos joogtay ee calankeeda iyo muwaadinimada u dhalatay aad ku hoos dhalatay ayaan iyaduna meydkaagii baaranin intaa midna mid arag buu taagay maxaa markaa maanta idinku nabad haysta adaayo ugu habar wacanaysan waa jawaab ilaa jawaab loo hayaa ilaa waajib iyo hoog meel adag ayuu ka tuuray waa u hawaala waran waa u waaya sheegta haddii cid loo caqli celiyana waa u caqli celiy haddii cid taariikh loo sheekeyana waa uga sheekeyay haddii cid la baraarujiyana waa baraarujis maraha gabeys waxa kamid ah xarig lama sitaan iyo shuftaan xeebta ka helin xarakada shabaab aan u dheelmiino ku xidhin xabad oo dhacaysan irdaha la isu soo xiran iyadoo dhawda haysan albaabada aan la isu xiran markaasaan waqlaha xiimaya xiiran daanyah naf xaribad kiiban shan dabaq xuutu ka ridin xabashidan miin lagu hurtiyo haaji ku noqon kuwaad xaynta kula eerataan ku xabaal qodin sida xunshadan dawladuna xagan raqdaadii xaaladaha iyo xaalado kale oo badan bidaydu kuma dhicin buu taagay war ka daayay buu taagay waa hawala warame qasayn sheegnay waa mas-uulkii ama waa muwaadinkii labaad ugu daday weyn silsiladda liinta xor kale kulli bal markay la dhageystay gabiis ka hor dhici maaye la dhageystay warka xaalayta baahay ee baraha lagu xayeysiiyey xaladeeda maansada narlada gelisay xiisaha xigmadahan hirdamay ee la baxay liinta xoor kale kaftan buu ku xayndaab lahaa heello xaajadee balse xoogii rurun bay tagtiyo xaal magaalnimo e waa xaqiiqo sheekada dhakoy xidhinka taalaaye markii xuub gubtahanyo kabaa lagu xajiimeeyey xadantada rag badan baan ka lidin xalay gadiidkii xas maraaye goortay gashiyo xuud afka la qaaday ruug cadaaxa fuujiya ragay
xulatay mooyaane uma helo xal baydgaab murtida soo xantoobsadee waa bartaan ka xadi jiray markay dagantay xiitooye aan xasiliyo luuqdaan tirshay ku xigsi mootaaye xerta gabaygu magacaabay iyo xulifaduu baanay anigoo xaq dhowr iyo duqnimo wuxuu xushmaynaya oo hadal xigmadi toonsan tahay duuru xuulinaya misna xeel dagaalkama madhniyo gobiyo xeerkeede xujadaydu waxay daaran tahay xaalka weersame xasanow dunidu waa xasarad xiniyo laandayri inta xerajin laga soo dirtiyo xaasidkaa badane xaydaanka somaliland nabaddu waa xoogi xasilooni bay jaarka iyagu nagu xubeertaane xurmo kala dambeyn baa jirtiyo xogsi noololeede xog wax noogu filan maansaday xamar ka keeneene abwaankaa xaqiiqada warramay idima xaalayne anigaa xuruuftoo kor dhaban xoorka kuu darye xilka siiyo waxgaradow imaqal xagarna yeelkii adoo xalina joogo derbiga xeelad fananaya xadhig lama sitaan iyo shuftaan xeebta kaa helin xarakada shabaab baan hudheel miino kuu xidhine xabadda oo dhacaysaan irdaxa laysu soo xidhane markaasaan waqlaha xiimaya xiirin daahyade nafxaraabihii baan shan dabaq xuurtu kaa ridine xabashi baan miciin lagu hirto iyo xaaji kuu noqone kuwaad xaynta kula eerataan kuu xabaal qodine sida xunshadan dowladduna xagan raqdaadii intay weli xarigayaan dibnu xaalku waa sahale intaan hebehebelo xeerkii jabsiyo xaakin ku ordaayo intaan hebelo xeerkii jabsiyo xaakin ku ordaayo intaan xorriyad qowlka iyo xadhig ka doodaayo xasil iyo waxay maragu tahay dowlad xoog badane inkastay xagxagashadu jirtiyo jaaliskulaxiinku inkastoon xubnaha dowladnimo xaaduq laga waayin inkastoo xaq sheeg iyo arkaay xaadu dirirayso inkastoon xumaanka hortageed laga xishoonaynin misna nabadda inaan xeerannaa igala xoog weyne waa xabagbasheed iyo dantuna xubka caarade bal xisaabsha waayaha marba loo xidigiyaaye afartaa xusuustii burciyo xarafyadaydii dhe xujo kalena waa xeer horoon idin xasuusiine innamada xatrada soo galee kala xajiimooday maan jeclaysan xaajada xaggay u xusul duubeene nin qabyaalad xiisaynaya xayn ku dhiiqi waaye xigta male siyaasadii xublow xulufsi mooyaane hadba kayxantada taabsatay ku xaragootaaye cidna sharafta kama xuubsan karo tuug wax soo xadaye hangool xididka geed looma jaro xubinta mooyaane tol xabiiba iyobaynu hayn uliyo xuubkeedi tol xabiiba iyobaynu hayn uliyo xuubkeedi xasabnimadu weer kuma luntiyo gacal xidhiirkii xaagaansi iyo xeebasho ayaynu xaafad ku ahayne waa rabtow ha xoorina hiddii dhaqanka xaadhnaa afartaa xusuustii burciyo xarafyadaydii dhe xujo kalena waa weer ka timi laabtan kuu xalane kolley xoolo seegiye ma tihid xaalufdaaqyadee xarafkaa tidhaadaa ka culus xoodantii golisi kol haddaan sidaa xamar dab iyo xulad ku qiiqaynin ammaan xasuuqii barriyo xanashkii soo laaban xaqu dirir haddaynaan ahayn
goday xoreynaya ammaan xadgudu beebe iyo xanaftu diin gaadhin wixii kaleba waa xeego iyo xarun caruureed aliflaha xanaaqiya markay xaafaddu ismaagto ha ku xiiqin xaawalay kuftiyo wiil lasoo xidhae xeerbeegti iyabaa ku filan caaqil loo xulo ma aha xeedhadeennii laftay ku xagxagayaani maalintuushinkeennii xasilo xawlilaad ridiye ha dhegaysan xiinkiiyo baryahan xiisahaa kacay ka xajayso waayaha marbaa loo xidigayaaya waxba hadalku yuu ila xalline waxaan ku soo xunshi ummaddani iskeeduma xume waa xariir badiye kursigana xaraabaha watiyo burushka xaareed xirsigay eryeeni hendoraad waa kan xaaxsaday xaashina darkii caynabu xaadda fidhayaaye kolba waxay xinaa marinayaan xaajigii kore xalay iyo cirjiidhii maraan samada xuuraanshay xidigaha galbaday baan arkaa sii xamaansaday xaalna wuu isbedelayaa haddaan guulle xagarayn xuurtada korneyladuna waa xayskan oo qure xilli aan fogeyn buu nasrigu xubdhaas ha ku xuuqin xaawalay guftiya wiil lasoo xidhay abwaan khadar macalin markaynu si kale u dhigno ma aha muxaafid xisbi oo kulmiye difaacaya laakiin gebigiisu wuxuu difaacayaa qarannimada iyo nabad waa isbedel doon laakiin sida isbedelka ay u doonaya nimankan baana u rabin wuxuu taagan yahay dadkan waa dad xariira kow haddaynaan goday xoraynaynin amaanu ziyaad barrasoo noqonin amaan culimo la laynaynin xaqudirirkii lama jiro uu taagan yahay dadkan iyo kursigan baa iska wata dhibaatada marba qof bay iska xiiseynayaan xirsigii ay shalay daba yaacayan bay maanta isagoo mucaarada ay shalay caayayan isagoo muxaafida ayay maanta daba yaacayan isagoo mucaarada xaashina halkaasu garka soo fidhinaya uu taagay dadkanba marba dhinac u cararaya haddaba wuxuu leeyahay idinkoon mucaarad iyo muxaafid midna u kala hiilin qaranka iyo nabaddana aan duminin afka iska xidha isbedel wuu iska imanaya xuurtada korneyladuna waa muddo yaro kahoon buu taagan yahay waryay qaranka iyo wax ka weyn idingelin oo qaranka iyo idinseejin odaygu waa waayeel dhexdhexaada muxaafidna ma aha mucaaradna ma aha waa samuwaadin waa he samuwaadin taagan nabadda ha la ilaaliyo dhibaato lala qayliyaa ma jirto ha ku xiimin xaawalay kuftiya wiil lasoo xidhay xeerbeegtii odayaalbaad xagga talinaya buu taagan yahay narsiga eebana waa imanaya xuurtada korneyladuna way dhammaanaysa bal ninkaa ninka talaa ucaamiya garanaysa nin weli ka dhexdhexaatan sirsada soo galay maydi ku garanaysa waa sanid weydiinaya idinkaasay ka markaatay kici badana waxaynu soo arkaynay abwaanada muxaafidku waxay dhinac toos ula safarayeen dowladda laakiin isagu wuxuu la saftay wadanka mu odhan waa la dilxidhxidhayaa mu odhan waa qaldantihiin waa se u caqli celiyo wuxuu yidhi wasaayo saas ma fiicna lama ammaanaynin warka daayaay buu taagay intaasaan kusoo gabagabeyna xalqadii 12aad ee silsiladda liinta xoor kale oo aynu gaar ugu soo qaadanay abwaankii ugu daada yar weynaa islamarkaana tala iyo hoga tusaaleyn wadaniyeed siiyey dhalinyarada kala duwan ee silsiladda liinta xoor kale ku jira abwaan khadar macalin tani inta barnaamijka labida kulmi doona saaxiibyaal waxaad kaga tegeyna asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu isma dhaafno intaynaa laakiin kala tegin inta balatiinoo ahayd ha ilaawina subscribe like share comment nabaday.